asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. nabaday daawadayaal ahaantiinba meel kastoo aad joogtaa kusoo dhowaada barnaamijkeennii duurjoogta. barnaamijkeennani duurjoogta waxaynu ku soo qaadan doonaa dalka Saambiya, gaar ahaan webiga loo yaqaano Luangwa ee dalkaasi ku yaala. waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan laba qoys oo weliba libaaxyo ah oo halkaasi ku leh xuduudo u gaara. raxan waliba waxay leedahay xuduud u gaara. raxani waxa weeyaan raxanta loo yaqaano Meiti. waxaa ku xeersan ilaa 300 oo la ogisiya, kuwaasi oo webigan Luangwa u soo biyo doonta. webigan xayawaan kasta noloshiisa ayaa ku xidhan, waxaana inta badan u soo biyo doontaan meelaha ay biyuhu isugu hadheen. raxanta kale ee webigan ku nool waxaa iyadana la yidhaahdaa magaceeda Wamba. waxay ka kooban yihiin 20 isugu jira goolo iyo weliba aarar. 9 ka midih waxay iyagu galaan ugaarsiga, halka 11 ka midina ay weli yaryar yihiin. oo ay ku jiraan weli tababarkii ugaarsiga. kuwan aynu arkaynaa waa goolo weli la sii ciyaaraya hooyadood. ciyaartii ay marka horeba markay yaryaraayeen la ciyaari jireen ayay weli ku sii jiraan iyagu. halkani waxa weeyaan halka ay raxanta cuntadeedu taalo, waana xuduudda raxanta Wama. waa bishii 8aad 3 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay roob. xayawaan kasta wuxuu ku qasban yahay inuu soo raadsado biyahan aadka u yar ee ku sii hadhay halkaasi. kooxdan Wamba waxay u diyaar garoobaysaa ugaarsigeeda maanta, waxaanay durba kala qaateen booskii weerarkooda. la ogisi ayaa xuduuddooda haatan soo gashay.
durba weerarkoodii ayay qaadeen waxaana isku dayayaan in ay loogisidan dhulka dhigaan. kumaysi guulaysan inay dhulka dhigaan, waxayse gaarsiiyeen dhaawacyo. mar labaad ayay raxantan waanba bilowday ugaarsigeedii. waxay durba isha ku hayaan deerooyin iyo weliba dameer farow. xayawaanada inta badan ay raxantu ugaarsanayso waxaa taagan dareenkooda. walow uu cawska iyo biyuhu ku sii yaraadeen aaggan, haddana waxay mar walba ishoodu iska ilaalinaysaa in la ugaarsado. xayawaanada inta badan ay raxantu ugaarsanayso waxaa taagan dareenkooda. walow uu cawska iyo biyuhu ku sii yaraadeen aaggan, haddana waxay mar walba ishoodu iska ilaalinaysaa in la ugaarsado. weerarkii ay raxantu qaadeen kumaysu guulaysan, dhammaantood wixii aaggaasi ugaar joogayna way yacday. cadceeddii ayaa dhacday waana xilli habeen ah. waxay bilaabeen in ay haddana ugaarsigoogii sii wataan. habeenkan waa heleen, balse waxay heleen waa wax yar oo aan ku filnayn raxanta, balse ilaa subaxa ay ku gaadhi karaan. waa deeradaasi oo ay wadajir u ugaarsadeen, waxaanay wadajir raxantu u cuntay dhammaanteed, waxaanay ku filan tahay ilaa subaxa oo keliya. haddeer waa gelin dambe. waxay markiiba bilaabeen ugaarsigoodii, waxaanay diiradda saareen doofaar, balse kuma ay guulaysan. xilligu aad buu u kulul yahay, waxaana timi lo-ogisidii iyaguna cadceedda ka gabanaya raxantu. lo-ogisida mid ka mid ihi wuxuu ka dhaawacan yahay lugta, kaasi ayay markiiba isha ku dhufteen. raxantan waanba muddo wiig ah ama 7 cisho ah waxba may cunin, oo gaajo
ayaanay xataa socon karin. raadinta cuntadooda waxay durba sameeyeen dhaqaaq. way ka baqeen inay xagga hore ka weeraraan, waxaana uga baqayaan geesaha loogisida oo aad u adag waxay ku keeni kartaa dhaawacyo culus. waxaanay ka weerareen durba xagga dambe oo ay ilaa dusha ka fuuleen loogisidii. inta badan marka ay ugaarsanayaan waxay aad iskaga ilaaliyaan raxantu geesaha loogisida. aarkani waa mid isagu gaaf wareegaya xuduudiisa. waxaanu ku calaamadinayaa guuxiisa iyo codkiisa weliba. sidoo kale waxa uu xuduudiisa ku calaamadiyaa waa kaadidiisa si aanay ugu soo dhowaan aarar kale. midkii loogiisidaha wuxuu ka galay webiga, weliba meel aad u halis badan. raxantu way ka baqaysaa webiga. isaga laftigiisu halkan uu taagan yahay waa meel khatar badan. marmarka qaar waxa dhacda markay halkaasoo kala galaan in ay ciidi qabsato ama dhiiqa qabsato oo uu ka bixi kari waayo. raxanta laftigeegu waxay ka baqaysaa in iyada laftigeegu ay halkaasi ku halaagsanto. way isku dayayaan oo isku day badan ayay samaynayaan, balse ma gaadhi karaan. raxantii halkaasi way ku cunto weyday, waana iskaga hulleeleen goobtii. maanta weli waxay ku guda jiraan cunto raadin, balse waxay heleen ma jirto kooxdu. ugaarsigii shalay ay ku fashilmeen ee loogisida qaar ka mid ah raxanta waxaa soo gaadhay dhaawacyo sida goolaha qaar, kuwaasi oo weliba ugaarsiga ku khatar ahaa. waa maalintii xigtay. raxanta waamba waxaa haysa gaajo aad u weyn iyo weliba kulayl ugu biiray. goobtii iyo xuduudoodii waxaa soo galay ilaa 300 oo loogisiya, kuwaasi weliba aad u xooggan. loogisidan waxaa ku jira ilaaliyayaal kuwa ugu xoogga waaweyn leh, kuwaasi oo xagga hore iyo dhinacyadaba ka socda oo aanay ku soo dhici karin raxantu. loogisida maanta aad ayay u xoog badan tahay. ugaarsiga raxantuna waxa uu ku jiraa inay helaan iyo inay waayaan. waa tahay daawadayaal, halkaas ayaynu qaybtan kusoo gabagabayn doonaa. waa qaybtii koowaad. la soco qaybta labaad oo soo socota
waxaan idin leenahay dhammaantayo nabadgelyo.